godkii dahabka ah ee habaarnaa baadhashada hadhaaga keedadka dahabka ee qurumihii hore waa mid ka mid a shaqooyinka ugu khatarta badan dunida. waxaa jira dad badan oo jecel in ay si dhib yar gacanta ugu dhigaan hanti aysan dhiid iyo tacab u soo marin. sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay mid ka mid a kaydadka habaaran ee dahabka. ma aha kaydkii Masar ee ay faraacintu lahaan jireen, ee waa kayd ku yaalla jasiirad ka tirsan dalka Canada oo lagu magacaabo Auk Island. inta aanan bilaabin sheekadeenna, fadlan muuqaalka xaqiisa sii, la gaar like iyo subscribe, qabso sameecadahaaga oo igula raaxayso daawashada sheekadan. sannadihii ugu dambeeyey, boqolaal ka mid a dadka ugaadhsada kaydadka dahabka ee qurumihii hore ay ka tageen ayaa isku dayay inay furfuraan xarkaha isku murgan ee kaydka jasiiradda Auk Island. inkasta oo jasiiraddani tahay mid qurxoon, deggan oo cimilo wanaagsan leh, haddana taariikhdii hore ee jasiiraddan waxaa ku dugan siro badan oo aan ilaa maanta cidna ka salgaadhin. sirahaasna waxaa ka mid ah kaydka la sheegay inuu ku duwan yahay. kaydkani waxa uu galaaftay nolosha dad badan oo isku dayay inay ka gungaaraan hantida ku duwan. juqraafi ahaan, jasiiraddan waxay ka tirsan tahay 360 jasiiradood oo dhaca gacan biyoodka Muhaim Bay. fogaan aan ka badnayn 200 oo mitir ayayna u jirtaa xeebaha Nova Scotia. sannadihii ugu dambeeyeyna tobannaan qodaal iyo baaris kala duwan ayaa lagu sameeyey jasiiradda. qodaaladani waxay beegsanayeen hal god oo ku caanbaxay magaca godkii hantida ama godkii shaydaanka. sheekadani waxay soo bilaabatay xilli xagaa oo lagu jiro sannadka 1795 markii wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Daniel McGuinness uu u sheegay aabihiis inuu arkay iftiin ka baxay hawada sare ee jasiiradda. isaga iyo laba ka mid ah asxaabtiisa oo lagu magacaabo Johnny Smith iyo Anthony Form ayaa u dhaqaaqay dhinaca iftiinku ka xigay si ay u soo arkaan waxa cusub ee soo booqday jasiiradooda. nasiib xumo, waxba kuma aysan arkin meeshii ay u socdeen, balse god cusub oo u muuqda in hadda la aasay ama wax lagu duway ayay arkeen. taariikhii hore waxaa jiray burcadbadeed weerara ku qaada magaalooyinka xeebaha leh iyo doonyaha ganacsiga ee badda mushaaxaya. burcadani ma lahayn awood ay iskaga caabiyaan dowladihii wakhtigaas jiray, sidaas darteed hantida ay dhacaan waxay ku aasi jireen jasiiradaha cidlada ah ee aan aadanuhu ku noolayn. burcaddii qarnigaas joogtay waxaa ugu caansanaa ninka lagu magacaabo Captain Kidd. haddaba McGuinness iyo saaxiibadiis waxay u fahmeen in iftiinka ka baxayay uu ahaa burcaddii, halkana ay ku aaseen kaydad dahab iyo hanti ah. waxayna ku ballameen in ay aroorta dambe u soo qaataan qalabkii ay ku qodi lahaayeen. ballantii ayaa la gaaray. waxa ay bilaabeen inay qodaan godka. markii ay qodeen 10 fiit ama 3 mitir, waxay gaareen dhir ama qoryo lagu safay sagxadda godka. waxayna aamineen inay gaareen meeshii loo baahanaa. waxay bannaanka u soo saareen geedihii meesha lagu safay, balse waxay la kulmeen ciid hor leh. shaqadii qodista ayayna sii wateen. markii ay qodeen 6 mitir, waxaa mar kale ka hor yimid geedo safan sagxadda hoose ee godka. bannaanka ayay u soo saareen, waxayna la kulmeen ciid hor leh oo qodis uga baahan. dhallinyarada saddexda ahi waxay garwaaqsadeen in aysan sii qodi karin intaas wax ka badan. sababtuna waa qalabka ay haystaan oo ah masharafado iyo ulo aan intaas in ka badan lagu qodi karin. waxayna ka cabsadeen in godku la dumo. waxay duugeen godkii ay qodeen si aan loo arag waxa ku jira iyo sababta loo qoday midna. 8 sano kadib waxa u suura gashay inay ku qanciyaan in hantiila ah, waxaana loo kireeyay shirkad weyn oo haysata qalab ay ku fulin karto qodista noocan ah. shirkaddani waxay shaqadeeda bilowday sannadka 1804. ugu horreyn waxay bannaanka u soo tuureen ciidii lagu shubay 60 mitir ee hore loo qoday. dabcan shirkaddu waxay haystaa qalab u sahlaya qodista dhulka. markii ay gaareen 9 mitir, waxay la kulmeen sagxad geedaha oo siman. bannaanka ayayna isaga saareen, waxayna sii wadeen qodista. 3 mitir oo kale ayay qodeen, waxayna la kulmeen sagxad afaraad oo lagu simay geedo. lama joojin qodaalka intii laga gaaray 7 sagxadood oo kala hooseeya. ugu dambayna waxay gaareen meel hoose oo ay ugu tageen wuxuu iyo geed qumbe lagu salaaxay dhinacyada godka. labadan shay dadka hore waxay u adeegsan jireen xafidaadda waxyaabaha ay duugaan. arrintani waxay u noqotay dhiirigelin, waxayna sii wadeen qodaalka. waxoogaa kadib waxay la kulmeen dhagax weyn oo dushiisa lagu xardhay qoraal aan la fahmi karin oo u muuqda afafkii ay ku hadli jireen dadkii hore. shirkaddanina waxay qoday god aan ka yarayn 20 mitir oo aysan ka helin wax kayd dahab ama hanti kale ah. waxayna go'aansadeen inay joojiyaan qodista aan faa'iidada lahayn ee godka. dadka qaar ayaa sheegay in sababta ay shirkaddan u joojisay qodista ay tahay caqabado kala duwan oo ka hor istaagay in ay si dhab yar u qabsadaan shaqadooda. ma xuma in ay shirkaddani faraha kala baxday qodista godka, balse waxaa xun in aan weli fasiraad loo hayn qoraalka ku xaran dhagaxa ee laga helay godka. waxaa xal loo arkay in dhagaxa loo dhiibo khubarada aqoonta u leh raadraaca taariikhda iyo afafka ay ummadii hore ku hadli jireen. dabcan waa loo dhiibay, waxayna soo turjumeen qoraalkii dhagaxa oo noqday sidan: 40 fiit marka hoos loo qodo godka waxaa meesha ku jira 2 milyan oo lacag dahab ka samaysan ah. kadib
kadib markii la helay fasiraadda qoraalka xamaasad horle ayaa gashay shirkaddii waday qodista godka waxayna dib u bilaabeen shaqadoodii sanadku markuu ahaa 1805 nasiib wanaag markii ay waxoogaa wadeen qodista waxay la kulmeen lacago dahaba oo kooban si farxad iyo xamaasad leh ayay u sii wadeen qodaalka waxayna heleen lacago kale oo intii ka badan shaqo xiriir ah oo aan habeen iyo maalin laga nasan ayay wadeen shaqo maalmo socotay kadib maalin ayay go'aansadeen inay nastaan birina ay shaqada meesha ka sii wadaan markii la gaaray aroorta waxay ku waabariisteen mid ka mid ah shaqaalaha oo ku qaylinaya godkii biyo ayaa ka buuxa inkastoo ay niyad jab dareemeen haddana shirkaddu waxay keentay matooro biyaha looga saaro bannaanka waqtigaas matooradu waxay ahaayeen kuwa aan sida maanta u horumarsanayn oo ku shaqeeya tamarta laga dhaliyo kululaynta biyaha waxaa dhacday in mid ka mid ah matoorada uu qarxo uuna sababo dhimasho ku timid mid ka mid ah shaqaalaha arrinta kale ee shaqaaluhu ka yaabeen ayaa ahayd in biyuhu aysan xataa hoos uga degayn meesha ay joogaan waxaad moodaa in biyaha badda aan matoor ku dhurayno waxayna gaareen heer ay ka niyad jabaan qodista godka muddo 40 sano ah looma soo dhowaan godka gebi ahaanba waxaa joogsaday iskudayadii qodista oo halkaas ku istaagay waxaa la gaaray sanadka 1845kii shirkad kale ayaa bilowday iskuday cusub oo lagu baadigoobayo kaydka jasiiradda shaydaanka tiim cusub iyo aalado casri ah ayay u soo direen godka shaqada ayay bilaabeen balse maalintii labaad ayay ka war heleen mid ka mid ah shaqaalaha oo u geeriyooday sabab aan la aqoonsan dhacdadaasi waxay keentay in shirkaddan ay hagadgeliso 4 sano kadib ayayna shaqada dib u bilaabeen 2 isbuuc oo xiriir ayay matooro bannaanka uga saariyeen biyaha ugu dambayn godka waxay ka dhammeeyeen dhammaan biyihii ku jiray nasiib xumo habeen ay ka hoydeen ayay biyihii dib ugu soo noqdeen godka ilaa hadda lama yaqaano meesha ay ka imaanayaan biyaha sidan u badan ee hortaagan in godka lagu sameeyo wax baaritaan ama qodaal ah waxaa jiray nin caqli badan oo ka tirsanaa shaqaalaha wuxuu keenay fikrad cusub oo laga faa'iideysan karo biyaha godka ku jira waxayna ahayd fikraddu in la sameeyo bir afka hore kulaylka wax qodi samayn kara isla markaasna xagga dambe loogu xidho dhuun dibadda u soo tuuri karta ciidda qoyan ama dhoobada ay birtaasi qodo dhoobadu waxay ku shubmaysaa shaandho weyn oo kala reebaysa ciidda iyo walxaha kale ee godka laga soo saaro intaas kadib qodaal qabow oo ay aaladuhu hogaaminayaan ayay shirkaddu ku dhaqaaqday cabbaar ayaa hoos loo waday qodista godka waxaana shaandhada ku soo dhacday qoryo jajaban qiyaastii waxaa la gaaray labab kale oo geeda ah hore ayay u sii wadeen qodistooda waxayna la kulmeen geedo cusub oo ku soo dhacaya shaandhada geedahani waa kuwa ka duwan noocyadii ay hore u soo arkeen haddaba arrinta ka yaabisay ayaa ahayd in ay ku arkeen shaandhada lafa burbursan oo jir bini'aadan ah sidoo kale waxay la kulmeen silsilad dahab ah balse jajaban dabcan waxaa xirnaa qofka lafihiisa ay arkeen waxayna gartay inay gaareen xabaal hase yeeshee intaas wixii ka dambeeyey qodista ayaa ku adkaatay waxayna gaareen dhul hoose oo dhagaxa kaasoo aysan waxba ka qaban karin aaladaha qodista ay haystaan ugu dambayn shirkaddani waxay go'aansatay inay gebi ahaanba faraha kala baxdo qodista godkan waxayna u aqoonsatay mashruuc fashil ugu dhammaaday shirkaddaas kadib 10 shirkadood ayaa isku dayey inay maalgashadaan qodista godkan mid ka mid a qodaallada ugu caansan waxaa la sameeyey sanadka 1889kii markan waxaa la isku dayey in godkan laga dhinaca qodo god labaad si looga salgaaro balse godkan cusub waxaa ka soo baxay hawooyin sumaysan oo dilay mid ka mid a shaqaalihii mashruuca tan ka sii daran ayaa ahayd in godka labaad laftiisa ay buux dhaafiyeen biyo aan la aqoon meel ay ka soo baxeen iskuday kale oo muhiima ayaa dhacay sanadkii 1897dii markan shirkadda qodaalka samaysay waxay heshay dhagax kale oo ay ku xidhan yihiin qoraallo aan la fahmi karin waxaa xusid mudan in dhagaxan uu ahaa mid kala jajaban fariinta ku qoranna ay ahayd mid biyuhu baabi'iyeen oo aan la aqrin karin 10 iskuday oo dambe ayaa laga sameeyey jasiiradda balse dhammaantood guuldarro ay ku soo dhammaadeen markii la gaaray 1965tii shirkad cusub ayaa dowladda ka qaadatay ogolaansho si ay qodis ugu samayso godka shaqada ayay bilaabeen waxayna bannaanka u soo saareen dhammaan biyihii ku jiray godka nasiib xumo dhacdooyin dhimasho oo fool xun ayaa sababay in mashruuca la joojiyo dhacdada ugu daran waxay ahayd wiilkii uu dhalay maareeyaha mashruuca oo meydkiisa la arkay isaga oo ku jira godka lama garan cidda dishay iyo sababta loogu riday godka laba kale oo ka tirsan shaqaalaha ayaa isla maalintaas meesha ku geeriyooday ku dhowaad 200 oo sano isku dayo la waday ayaa guuldarro iyo wax la'aan ku soo dhammaaday khubraduna waxay ogaadeen in sababta loogu fashilmay godka ay tahay maskaxda u adeegsaday qofkii qoday waxay ogaadeen in godku xagga hoose uu kaga xiriirsan yahay kanaalo kala duwan oo biyaha ka keena badweynta ku hareeraysan jasiiradda mar walba oo godka hoos loo qado waxaa la gaarayaa gacan biyaha ka soo qaada dhinaca badda mar walba oo la xiro kanaalada ay biyuhu keenaan waxaa la gaarayaa kanaalo kale oo badda ku xiriirsan waxay u muuqatay qofka qoday godkan inuu dhaar ku maray inaysan cidna la soo
bixin kaydka uu meesha geliyey. ugu dambayn sanadkii 1998 ayaa la joojiyey gebi ahaanba baaritaanadii laga samayn jiray godka. dowladda Kanada waxay diiday inay ogolaansho u siiso shirkadaha daneynaya inay baaraan kaydka jasiiradda Oak Island. kaydkani waxa uu ka tegay su'aalo fara badan oo weli loo helin wax jawaab ah. arrinta xusida mudan ayaa ah in dib loo turjumay dhagixii laga helay jasiiradda Oak Island. khubradii hore u turjumtay qoraalka waxay sheegeen inuu ka hadlayo 2 milyan oo lacag, balse maanta waxa laga bixiyay fasiraad ka duwan midii hore. macnaha cusubina waxa uu af Soomaali ku noqonayaa dadku ma ilaawi doonaan Ilaahay, dhammaantiin waan idin duceeyey. arrintani waxay ridda u furtay doodo cusub oo aan dhammaad lahayn. khuraafaad badan ayaana lagu qoray buugaagta ka warata taariikhda jasiiraddan. sheekada ugu cajiibsan ee la sheegay ayaa ah in godkani uu yahay xabsigii shaydaanka. biyaha, hawooyinka sumaysan iyo caqabadaha kale ee laga gudbi kari waayeyna ay yihiin kuwa loogu talagalay inuusan soo dhaafin. haddaba xaqiiqda keliya ee la hubo marka godkan laga hadlayo waa inay jiraan dad badan oo naftooda iyo hantidooda ku waayey daba orodka kaydkan. sidoo kale inay jiraan dad kale oo diyaar u ah maanta inay tijaabiyaan nasiibkooda si ay uga salgaaraan jasiiradda Oak Island.